deegaankii horumarinta reer miyiga Soomaaliland ayaa halkan oo ah xarunta wasaaradda ay ku leedahay magaalada Hargeysa waxay maanta ka sameysay dhir qaybin taasoo dhirta loo qaybinayo degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Waxaa halkan xaadir ku ahaa gudoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo xogeyaha dowladda hoose iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaanay sheegeen inay mas-uuliyad iska saari doonaan dhirta loo qaybiyey sidii ay u fuli lahayd caasimaduna u noqon lahayd mid qurux badan soona jiidata indhaha bulshada Soomaaliland. Nahay gudoomiyaasha degmooyinka, waxaanu ballan qaadaynaa dhirta kunka geeda ee mas-uul kasta maarta degmadiisa inaanu ku dabagalno oo dhirta aanu siino dadka dad yeelaya ee beeraya ee waraabinaya ee runtii maaragtay sidii loogu talagalay ka soo baxaya. Ma aha dadku intay xafiisyada kugu yimaadaan iyagoo xiisa qaba inay dhirta kaa qaataan, dabeedna ay meelaha ku qalalaan. Kala hore ama sanadkii hore sidan oo kale degmooyinka maaragtay loo siiyey dhirta, waxaanu dabageli doonaa dadkii dhirtii hore beeray ee sida wanaagsan u beeray ee daryeelay ee maaragtay waraabiyey ee waajibaadkii ay lahaay ka soo baxay ayaanu kuwana maanta siinaynaa. Farxad weyn bay runtii noo tahay inaan halkan wasaaradda deegaanka kala wareegno. Dhirtaasi 10,000 geed oo 8,000 oo geed oo kamida degmooyinku qaadan doonaan, 2,000 kalena runtii waaxda arrimaha bulshada mas-uuliyaddeeda qaadi doonto, iyada oo 2,000 sidaanu isla garanay guddiga fulinta dowladda hoose 1,600 oo kamida aan ku wareejin doono labada gudoomiye gobol ee waxbarashada, iyadoo aan sidaad ka warqabtaan la wareegnay waxbarashada hoose dhexe oo Hargeysa gudaheeda ay ku yaalla 54 iskuul, 54 ka iskuul ayaa loo qaybin doonaa dhirtaas, iyadoo iskuul kastaaba heli doono 500 geed. Waxaad ka warqabtaan oo kale inaan u sameynay booyad iskuuladaasi oo booyadaasi maanta ay biyo ku filan iskuul walba siiso. Marka waxaan rajaynaynaa dhirta iskuulada la geeya inay noqon doonto dhir inteeda badan 100% baxda, 400 soo hadhana waxaan ku beeri doonaa hadii Ilaahay yiraahdo meelaha muhiimka ah ee caasimada, waanan ka warhayn doonaa. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqaynaa oo sanad walba si joogta ah isu xilqaamo wasaaradda deegaanka. Waxaanu halkan maanta ka rareynaa 10,000 oo geed oo ay diyaarisay wasaaradda deegaanku oo caasimada lagu beerayo. 10,000 waxaanu u qaybinay 2,000 waxaa qaadanaya agaasimaha bilicda oo halkaa taagan, 8,000 waxaa qaadanaya degmooyinka, 2,000 bilicda caasimada meelaha u baahan in la qurxiyo baanu ku qaban doonaa shaqadooda, 8,000 degmooyinka qaadan doona. Degmooyinka anaguna waanu ku dabagelinaa degmooyinku si ay ugu dabagelaan dadka dhirta siiyaan, ayaanu ku dabagelinaa anaguna degmooyinka inay siiyeen dadkii munaasibka ahaa iyo inaanay siinin. Waxaa maanta sharaf noo ah inay halkan nala joogto caasimadii Hargeysa dowladoodii hoose oo aanu ku wareejinayno 10,000 oo geed oo loogu talagalay bilicda iyo qurxinta magaalada. Sida la socotaan, waxaa 15 April inagu soo bishan aynu ku jirno 15-keeda waxaa inagu soo foole maalintii qaranka loogu talagalay ee loo asteeyey maalinta dhiraynta ee qaranku leeyahay. Maalintaasoo sanad walba 4 sano u dambeeyey waxaa la bixinayay oo la qaybinayay gobollada iyo degmooyinka dalka dhir loogu talagalay in bilicdana lagu soo celiyo, deegaankana lagu soo celiyo, garasa lagu daryeelo. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maalmahan oo dhan ku jirnay qaybinta dhirtaas oo aanu dhammaan gaarsiinay gobollada iyo degmooyinka dalka. Maantana halkan nala joogto caasimadii Hargeysa dowladdeedu hoose aanu ku wareejinayno 10,000 geed, waxaanu ku dardaaraynaa dowladda hoose ee Hargeysa oo xogeyuhu nagala joogo iyo gudoomiyaasha degmooyinka inay dhirtaas sidii loo beeri lahaa, loo daryeeli lahaa ay xoog iska saaraan. Waxaa dhacda maalin walba inaynu dhir qaybinno, tacab badan aynu gelinay oo juhdi badan inaga baxay oo dhaqaale badan inaga baxay, haddana inay dhacdo inaan dhirta la daryeelin marka loo qaybiyo shacabkii, inaan la daryeelin oo dhirtaas ay dayacanto. Waxaanu maanta ku dardaaraynaa dowladda hoose mar labaad inay aad u daryeelaan, aadna magarasa u dabagalaan dadka ay siinayaan, qof kasto ay siiyaan xog iyo rikoord ay ka reebaan si marka loo baahdo loogu dabagalo oo loogu soo kormeero inuu qofkaasi beeray dhirtii iyo magaranaysa dhirtii la siiyey.
waxaanu rajay aynu hadafkeenu u yahay sideen u helno magaalo qurux badan oo caasimada oo dhir leh oo green ah, magaalo cagaaran sidii magaaladeenu u noqoto. Waynu ognahay dhirta magaalada ku taala aad bay u kooban tahay. Wasaaradda deegaankuna waxay mar walba diyaar u tahay in tiro kasta iyo xaddi kasta oo dhir aad u baahataan si aad magaalada u qurxisaan oo u magaranaysaa dabeecadii cagaarneyd ee quruxda badneyd ee hawada wanaagsan ay bulshadeenu ka helaysay si aad u soo celisaan, inaan anaguna mar walba diyaar idin nahay. Cabdiraxmaan Chumbo, Star TV, Hargeysa.